barnaamijkeena maanta waxaaynu ku eegaynaa hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid adduunka. Shirkadaha soo saara qalabka nadaafadda iyo saabuunta oo dhaqaalahoodu kor u kacay 10 jibaarayna wax soo saarkooda maalinlaha. Hantiilaha shirkadda Alibaba oo markii saddexaad ugu deeqeeyay qaaradda Afrika qalabka looga hortago ama la isaga difaaco caabuqa COVID-19. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo xaaladiisa caafimaad ka sii darayso. Hantiilaha shirkadda Alibaba ayaa markii saddexaad ugu deeqay qaaradda Afrika qalab isugu jira maasaska afka lagu xidho iyo dharkaas isku jooga ee dhakhaatiirtu ku shaqayn karayaan iyo qalabka lagu baaro xumada ama qandhada ee markaasi bukaanka lagu ogaan karo inuu caabuqu saameeyay iyo qalab kale oo markaasi ka saacidaya bukaanka liita neefsashada. Mar uu hantiilahani page-kiisa Twitter-ka ku soo qoray isaga oo ka falbixinaya caabuqan saameeyay dunida ayaa waxa uu yiri waxay u baahan tahay adduunyadu inay iskaashato oo gacmaha isqabsato si wada jirana ula dagaalanto cudurkan. Taasi ayaa keeni karta in laga hortago lagana guuleysto cudurkan. Hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa xaaladiisa caafimaad muddadii ugu dambeysayba aad u xumayd. Hogaamiyaha oo bishan 12keedii bishan aynu ku jirnay Abriil 12keedii qalliin wadnaha looga sameeyay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiyuhu xaaladiisu ay aad u liidato. Sarkaal u dhashay wadankaasi Mareykanka oo magaciisa qariyay ayaa telefishan wadankaasi Mareykanka laga leeyahay u sheegay in hogaamiyaha xaaladiisu aad u liidato. Haddaba xaaladda Kim Jong-un ayay mucaaradkaasi wadankaasi Kuuriya ee dalka dibadiisa ku sugan siyaabo badan uga falceliyeen iyagoo ku faraxsan xaaladda uu galay. Maalin cusubna ku sheegay maanta inay galayaan iyagoo sheegay inuu yahay gacan ku dhiig leh adeerkii walaalkii iyo dad badan oo caamada wadankan Kuuriyaba laayay. Isaguna maanta inuu sida dameerka u dhinto ay ku faraxsan yihiin. Si kastoo ay ahaataba telefishinada iyo wargeysyada wadankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa ah kuwa aan shaqaynin, halka ay dad kalena sheegayaan in loo tababarayo ama training degdeg ah la siinayo bulshada caamka ah ee wadankaasi ku dhaqan sida loo ooyo oohinta qasabka ah. Dhinaca kale wadankaasi Ingiriiska oo kaashanaya dhakhaatiir Talyaaniga ayaa shaaciyay in ay ku raad joogaan oo ay heleen tallaal lagu daweyn karo bukaanka xanuunku haleelo. Waxay intaasi ku dareen in soo saarista tallaalkani ay qaadan karto ugu yaraan ilaa bisha Sebtembar, waa bisha 9aad sanadkan aynu ku jirno. Wadankaasi Mareykanka waa dawladdaasi wadanka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ku taageertay bahda caafimaadka ee dalkaasi Mareykanka inay kordhiyaan soo saarista dawada chlorine, waa dawada kaneecada, taasi oo loo arko in imika lagula tacaali karo xaaladda bukaanka liita waa xanuunka COVID-19, cudurka dilaaga ah ee dunida aafeeyay ee qaaradaha isaga tallaabay. Waa xanuun maanta adduunyada bandow geliyay, kuwii hore u maray kuwii dhaxaba. waa xanuunka dhammaanba shirkadihii caalamiga ah iyo suuqa caalamiga ahba albaabada u xiray. taasina waxa ay keentay dhaqaale burbur ba'an oo saameeyay dhammaanba caalamka maanta, isagoo u saameeyay dhaqaale xumadu wadan walba nooc. tusaale ahaan wadamada ku dhisnaa dalxiiska ayaa ah kuwa waqtigan aynu ku jirno dalxiiska ugu badan heli jiray, kuwaasi oo maanta dhaqaalahoodu hoos u dhacay, halka ay kuwa
shirkadaha iyo wax soo saarku hore ugu maray iyaguna dhaqaalahoodu hoos u dhacay oo shirkadihii albaabada loo laabay, taasi oo ka dhigtay in dhaqaalaha adduunku gebi ahaantiiba hoos u dhac weyn uu ku yimaado. dhinaca kale, dadweynaha caalamka meel ay joogaanba waxay u dheg taagayaan bahda caafimaadka iyo wax soo saarkooda. si kastoo ay ahaataba, dhakhaatiirta ayaa iyagu weli ku talinaya oo bulshada kula talinaya in ay faradhaqashada iyo nadaafadda badiyaan, taxadirkana badiyaan, inta xal laga helayona guryahooda ay ku sugnaadaan.